yimaado kulli moolal jabba imanaya saraakiil badan oo aada looga jeclaa gobolka oo maanta ka tagtay baa jirta, saraakiil laga necbaayo iska joogaana way jireen. Waxaan leenahay taliyaha ciidanka fariintaan u diraya, nin baa gabiyo wuxuu ku gabiyey oo uu yidhi haddii aad beerato quulo iyo jeerin qare iyo saytuun kuuma baxayaan. Waa xaqiiqo weeyaan. Saraakiil badan oo laga jeceliya baa gobolka laga qaaday, oo howlkar ku ahayd, oo dadku jeclaa, oo shaqadooduna ay ahayd mid qaranka iyo gobolkaba u dana. Waxaan leeyahay qiimayntu ha noqoto qofku wuxuu yahay. Qiimayntu yaanay noqon qabiil, yaanay noqonin baanu leenahay. Qiimayntu yaanay noqon hebel, yaanay noqonin. Ciidanku wuu ka duwan yahay waxyaabaha kale. Waa inay qiimayntiisu ahaataa mid dalkaanu hadlayaa. Markaa fariintaan u diraya waxa weeye, gabaygaa lu gooyaan kaga tegaya anugu, gabaygaa lu gooyo uu cigaal ku tilmaamayey ayaan kaga tegayaa. Waa inuu qiimaynta qofka ciidankiihii noqdaa uu ka duwan yahay siyaasad, wuu ka duwan yahay wax la isku riixo, wuu ka duwan yahay runtii qof boos loo doono, wuu ka duwan yahay ciidanku. Ciidanku wuu ka duwan yahay. Waana ka nabadgelyadeenna haya aynu ku seexanno, waanaanu la shaqaynayna. Taliyaha cusub waxaan leeyahay, waa hadalkan badan maanta kumaanta la geline, laakiin wax badanaanu dareemaynaa baa runtii jira. Wax badanaanu dareemayno ayaa jira. Shicibkaanu la dareenahay, ciidankaanu la dareenahay, waxaanu dareemaynaa baa runtii jira. Taas iyadaana fariintaasi ciddii leh ayaan halkaasi u marinayaa. Waa in ciidanku runtii isku tashadaa, waa inuu wada shaqayn buuxdaa ka dhexeeyaan. Waxa kale iyaduna jirtay maalmahan ba aanu ka shaqaynaynay wada shaqayn tii ciidanka buliiska iyo caafimaadka, oo had iyo jeeraale marka kiisasku dhacaan aan cabdi aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Qoraaladii aanu u soo gudbinay ee saldhigyada yaalay waa inay halkoodii kasii socdaan. Refeertada marka lasoo qaato, dhaawac muujin xun baa laga qaadan karayaa dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn barasaab wuxuu u xil saaranyahay hay-adaha dowladda inuu xidhiidhiyo iyo siyaasaddii dowladdu inay gobolka ka socoto. Siyaasaddii dowladda ee ahayd isku xidhka ayaanu anagu dowladda u matalaa. Taa iyadaa halkii baan kasii wadi doonaa. Taliyaha qaybta cusubna waxaan rajaynayaa inuu nagala shaqayn doono iyo saraakiisha kale ee naloo soo bedelayba. Waxaan leeyahay waxa weeyaan gobolkani runtii waxaad moodaa inuu gobollada ugu hawsha badan leeyahay. Weliba hadda markuu roobka bilaabay waa 9 dhimashada ka dhacday gobolkani. Ilaahay wuu nagu guuleeyey intii hore, kuwii horena saasaa loogu guuleysan jiray. Idinkana wixii dhaca lama odhanayo maxay u dhaceen. Wixii dhacaa inaynu degdeg wax uga qabanno ayaa loo baahan yahay. Taasina waa ciidanku kalsoonida uu ku qabo hoggaankooda ayuunbay ku iman kartaa. Waa soo dhaweynaya saraakiisha badan ee lasoo bedelay, saraakiisha kale ee laga bedelay gobolkana waan sii nabadgelyeynaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa wada shaqayn wacan.